sharaxa madaxweynenimada dowlad goboleedka Banaadir State ee reer Banaadiriga Injineer Aways Abba oo Suufi ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aden Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo ay mudanaha garoonka ku soo dhaweeyeen odayaasha dhaqanka, aqoonyahanada iyo dhalinyarada reer Banaadiriga, kaasoo lagu soo dhaweeyey cayaaraha iyo fantasiyaha reer Banaadiriga. Gudoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka beelaha Banaadiriga Abuukaato Dheere Sheekhay Maxamed oo ka mid ahaa odayaashii soo dhaweynayay musharaxa madaxweynenimada dowlad goboleedka Banaadir State ayaa sheegay inay maanta heleen halyey siyaasadeed reer Banaadirna looga baahan yahay inay garab istaagaan. Idinka aamuso ixtiraamna ku soo dhaweeya amiirkii wakiilkii Banaadira maanta na soo siyaartay. Alxamdulilaah. War ii dhammaantiisa barkee war ma dhammaado bilow ilaa dhammaad ma laha, laakiin maanta waxaan leenahay odayaasha beelaha dhaqameedka Banaadiriga hadday soo dhaweeyeen meel kaloo ku dhimno ku soo dhaweeya ma jiro. Musharaxa madaxweynenimada dowlad goboleedka Banaadir State ahna afhayeenka reer Banaadiriga ee dalka Ingiriiska Injineer Aways Abba oo Suufi oo ka hadlayay munaasabadii lagu soo dhaweynayay ayaa sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay inuu maanta magaalada Muqdisho ugu yimaado reer Banaadir oo ay isku xiran yihiin odayaashooda, haweenkooda iyo dhalinyaradooda. Waxaa sharafiya maanta ma filaynin reer Banaadir intaan maana isu imaan karta ma filaynin runtii. Waxaan lahaa hool ayaa ku yaashay kulayta hawshaa u socday iskeenidooda ayay ku qaadan doontaa dhowr bilood ama dhowr sannadood, laakiin maantana waxaan farxayaa odayaasheedi, walaalahaygi, ee gabdheheeni, ee ayeeyaalkeeni, xaasaskeeni, dhallinyarayaal marka all of them haddii wada joogaan haddii aniga hawshii waa ii gaabiseen aada u mahadsantiin. Musharaxa madaxweynenimada dowlad goboleedka Banaadir State ahna afhayeenka reer Banaadiriga ee dalka Ingiriiska Injineer Aways Abba oo Suufi oo dhanka kale shir jaraa'id ku qabtay hoteelka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday inuu yahay musharaxa madaxweynenimada dowlad goboleedka Banaadir State una ka shaqayn doono horumarinta dadka degan deegaanada iyo gobollada uu ka koobnaanayo dowlad goboleedkaasi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah afhayeenka UK Injineer Abba oo Suufi waxaan caddeynayaa inaan ahay u taaganahay musharaxa madaxweynenimada ee Banaadir State. Wabillahi tawfiiq. Musharaxaani maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ayaa ah musharaxii ugu horreeyey ee u sharaxan madaxweynenimada dowlad goboleed lagu wado in loo dhiso gobollada Shabeellaha Dhexe, Banaadir iyo Shabeellaha Hoose. Mahad Maxamed Sheekh, Universal TV, Muqdisho.